عليكم السلام. واحد اللي يدوي المهرد اللي هو صوت حلاني وكان عشان صوت تشوتي او شو هو شغال هو مهرد شغال حق مهرد انا اقول له حق لو مهرد يا دي كوي مره يا حق لو شغال مهرد هو صح احنا بنلعب له هنا ولا في طريقه كش خاينين هو حد دول دم والله حاسس والله والله يا حشره يا بعد هذا ولا ما اقوله يقول دم اقوله شو تكلم هاي مكتب ولا هذا يا بس مش هتقدر انت العقل حتى انت العقل سوق قادر ترى كاي بروح المال والروح انا هايشتا والمال والروح هنا هنا يا حتى انا مال والروح وي بلا مواد ما هدا تطلع ابو شي هنا يا كاريون لا تشوف العقل شي المال والروح انا جاي حتى لو اوكي وما بين بلوكيني هل كان لو بخبر طلعت حتى سي سي العقل سي العقل السلام عليكم يا حبيبي واحد نقول ان حشيش كان يا حشيش كان نقول ان اشوف بقى نقول ان حشيش كان نقول ان اشوف بقى نقول ان مثل كانوا هذا العكس يشيلنا ان لقى بصيون لقى حاجه في سوق نقول ان بلدي المعنى اللي يشيلني هي dawladdu hoose hawleheedu way ku farabateen haye ee shirar farabadan bay ka shaqeysaa waxay u hurisaa cashuurto ay balan qaaday inay 500 ka tigina ay u huriso waba bixnaay ee hawlo badan baa jira meheradii wadanka way soo badanayaan oo hawlaha way ka shaqeysaa ee nimayo markaa waxaan xashiishki iyo waxaan cidii idinku hadaan waadiintii tii ee iska gura waxba maayo ma intaasan lagu yeedhe ma maari walba ha iska ururiya حشيش قاعدين كيس كوروريا والله قاشكا هذا مثلا ما بحنا حشكا لا قاشكا كورا وبعدين ما حد ولا ما سامي ذا مواد الحين بروشينا ما يا انت ايش غيصة حاكو ايش غيصة عشور ولا ما ايش ايش غيصة ايش ايش غيصة هواي هذا عشور ترى بحنا ايوه هول هاي كاش غيصة تقول ده هسه وضنها عطاري انت هي هول غبطو إلى دين لو بيشي وده دايم معها وعي كاش غيصة حتى مراكي بابا تيسك سوق شيء هوا شيء كاش غيصة برعات بديتا وحن هذا المركا إسكيش غيصة حشيش غيصة كورية وادي ماتي السلام عليكم السلام
كان عشان تدرتوس عشان كي هو يمكن كان صفر يستوي حبيب مهني يبين يمكن ها هذا لك صفر هذا هذا لكن هذا الدولد وصاص كله كان عشان حبيب ما هي بالأرض ما قصينا يا إمك كوب اللي جمعين بسنا هذا صفر يستوي بريت ولا لا قول ما علينا لما إلنا دافع لما قول شو كاسان لقيت هنا يا يعني لقيت هنا يا يا وحبيبنا بس سوق قلنا مش كي قال كل قلنا حنا فك كنا لعك أنا بمنو قلنا أنا كل أنا قد دولت وصلنا صوت كلا شو كهيدي دينا شو كا هو كاسة لا هو شو قصة بكوه مش شو قصة وحبيبنا قبل يمسني هو يا واحد يا سام تبى ضر عين هذا روح حس لقطة عين هذا كان هو يلعج أنا لا تخليه بين ذيك تاجني أنا دافور مالي كل يا ترى دولت وصلنا وقلنا لقط دافور والله تك دولت وصلنا ما ربنا هذا كنا كمان ربنا يعني لا بحس تودي بيا سن نف عليكم السلام ورحمة الله. آه بالورن. أروح خير بالورن. ولا نادي. هيك في سعودي. هي الدورة دي خاصة. ومين إذا بتشوك حق هي يما إيه كنا واحد بحن سرفي. إذا بتشوك تيا. ها. أنت كنا ما تشوك. وما ملكي كلا أنا ما يعني تشوك. ما ملكي الواش. شغالي هي دي. أروح أسمع تراني. إيه. ما تشوك أنا عادي ما تشوك. إذا بتشوك. ها. أروح أكويتي. ها. عند ما ندى البرج لو يتطور اللي ما يعني تشوك. مقاسة دونيس. لماذا يقول لك شغالين تشوف؟ واركو اسمر كيف بيشو دماتو؟ أيوم بالاركا. مر كيف بيشو دماتو بالاركا؟ مر كيف بيشو دماتو بالاركا؟ أو واعد لا. واعد لا. هذا أنا كيف نشوف ما هي؟ السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم. عليكم السلام. أنا أستطيع أن أتعامل مع الأمور. كانوا هم الرسياسات كانوا هم الرسياسات كانوا حفيز كما قاتمي. أنا لم أكن أجلسوا معها. وحوية عن الرسياسات كانت لقى حرفة بدنية. كانت لقى حرفة بدنية. أهي. حكاية فريكي. لقى حرفة بدنية بحكاية فريكي. وحلقوا فرينا. een adweedu maanta waa xirfad hay dalkeenna waa dugtahay oo dadka laga xirfad badan yahay oo qolkiiba waa todobaad hay sodon baa xirfad walaal marka dadka laga xirfad badan yahay baan u doonaynaa inaan soo gaarsiino dadka xirfadlayaasha waayo waa dugtahay dadka laga xirfad badan yahay ee qofka hadaan xirfad lahayn gaari ma kaxayn karo oo guri ma dhisa karo oo ma qaban karo dablan maaha oo xisaabiya maaha oo jaamacad ka madhigad oo meel shaqo ma heli karo oo maamul ma heli karo oo xirmeel waa qof laga xirfad barayay marka waa dadka xitaa nabaday waxa la ku taay waa qof wadii uu yahay qof laga xirfad barayay waxa loo adeegsan karaa meel dhibaato sagaal ma baa loo oran karaa qof ama hayow iyo qofka xaq dadan nabada daniba ugu ma jirto oo sagaal ma yeeso marka suuq shaahiliya marka dadka inaanu maskaxdooda iyo jirkooda iyo naf inaanu kor u soo qaadno waayo dadka doorashada ka qayb gala waa dadka laga xirfada badan yahay marka waxa weeye dadka laga xirfada badan yahay ee haddana ee qofku marad socod xirfad malayn buu doonayaa inuu noolaado oo wax cuno oo wax helo marka wax mara garan maayo marka ku waasaa doonaa xirfadooda inaanu kor u soo qaadno dadka laga xirfada badan yahay waan u rukabo furanay mahay aniga dibalay garan mis soo dhufan maayo laakiin wajigaagu way ugu yaala ha أنا أقول حنا هاي اللي بعنا دي بيرجي هرا قلها دي كان كلو دوت وان قرتي اللي بعنا ها خوصك ها وان قرتي واللي بحل اللي بان بعنا هاي آت يا ضوي غانو واللي حلبان علوس بعنا يعني علوس صح اللي بعنا بعنا
culus ah nin culus culays ha kowdi kursiga ha laga jabin hadaad culus tahay ma yabcani samaha ha macni dadka marka ururki hore aan mar iyo hore xisbiga iska sharaxay waanu isku yadaana maxay isku dhacdeen aad uga soo baxaysaa xisbigaaga waanu uga soo baxayaa meed ka baxaysaa horta ha xagaa doonaysaa ku soo biirto kanaan doonayaa ku soo biiro laga xirfada badan yahay xisbigan dadka laga xirfada badan yahay yaa doonayaa inaan iska sharaxo xilibaan dambe isaga sharaxo waaya kaaga hore waaya maxaad uga soo baxday kayga hore siyaasadiisa adigu ahayd siyaasad qabow oo aan hagaagsanay marka taayara kulkulul baa doonaysa ad ku soo biirto dee siyaasaddu waa inay nahaayo anugdi siyaasi baan ahay culus wilba sultaan waxaan ahay gebigiisa xildhi baan culus waayo waa si wanaagsan waad isdiiwaangelinaysaa isdiiwaangelinay waxa doon inaan iska sharaxo kan oo golaha deegaanka iska sharaxo ay weliba anigu hataan kan iska sharaxo gebigiisu marka uu soo baxayo waayo aniga aqlabiyadda aan haysto iyo dadka aan haysaba dad aada u fara badan reerkayagu aniga u xildhibaana reerkayaga waan gartay anigu imikay sugayaa kaa codka ugu shuba un buu sugayaa reerkayagii oo dhami ool macal dumar macal hablo macal inan macal ciyaal ciyaal anagu cid ka doonin meyn ha dadka cod bixin kara baan cid ka doonin kulli anaa reerkaygu igu kalsoonya saas igu dabawaygu daba kabaroofsan yihin waa kugu karoofsan yihin ha magacaaga maxaa la dhahaa magacayga xildhibaan baa dee anigu ahaa markii hore iska ahaa yaan ahaa xildhibaan aad haatida magaca maniga ha aniga magacayga ha naaleeye uqor naaleeye naaleeye oo ka soo baxay xusbigii hore oo ku soo biiray urur siyaasadeedkan dadka laga xirfada badan yahay naaleeye habacsanay naaleeye habacsanay waan qoray naaleeye habacsanay waa ku qoray waayahay waa si wanaagsan waayahay maanta waxaanu doonaynaa maalin dhow waxaanu doonaynaa annagu inaanu dadka u tagno qof kasta oo xildhibaana in reerkiisii loo tago in uu sisoo sharco reerkaaga ka waran reerkayga anigu aniga reerkayga anaa gacanta ku haya gacanta isagoo kuma haysa isagoo duuduwan baa halkaa keenaya isagoo duuduwan weliba waxaan hayaa anigu nin codkiisu balaaqad leeyahay baa hayo markaan hadlayo waxay soo jiitaa 500 oo qof baan markii ula hananayaa anigu waayahay waa si wanaagsan haddaa tegaysaa reerkiina waad noo ballamaynaysaa si aanu anaguna isu baranno maadaama aanu nahay madaxdii xusbigan dadka laga xirfada badan yahay si aanu isu baranno adiguna aad isaga sharaxdo golaha deegaanka ugu soo baxdo waxaad tegays berri baad noo ballamaynaysaa reerka si aanu u aragno shucuubta iyo dadka intaad wato iyo intaad miisaankaagu leegyahay waad igidhi nin culus baan ahay berri baanu anagu culayskaaga eegayna waa sax anaa utegaya horta aan markaan la siiro reerkaygii aniga imika waxay ka sugayaan war xaggaanu codka ku shubna markaa iminka annaga reerkii baanu sarkayna waayahay goor maan dala ballamaysaa markaasaan idinku soo warcelinay haddii ay oo warka idin keenay waayahay sidaasaynu ahaan sidaasaynu ahaan ya waayo xildhibaan waayo xildhibaan waxaan nin culus baan ahay waa culayskaaga waayo nin culus baad tahay waayo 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 xildhibaan waayo xogeynta waa xogeynta weye waay okay okay waay war maanta isugu kan yeelay maanta maanta waxaa isugu kan yeelay xildhibaankii isagaa reerka dee xildhibaanu ahaa wuxuu isugu kan yeelayna isagaa dee inoo sheegi isagaa ka horsugeyna marka ha isagaa dee inoo sheegi anaa idin yeelay arrin miima baan idinku yeelay hay waa ogtihiinoo dee reerku wadatashi buu leeyahay war wadatashigana dee waan ka maarmi waa inaan idin yeedho waxaan idinku yeedhay doorasho horeaa jirtay oo aniga dee reerka ay ugu doortaan xilli baan ku soo baxay waan gar maantana doorashooyin baa taagan waxaan doonayaa in yar inaan idinka warramo oo xusbigii berigii hore aan ka sharaxnaa waanu isla yar garan weyne siyaasadiisaa hoos u yar dibicsanoo waxaan doonayaa dee siyaasad dibicsan dadkama qusayso markaa waxaan doonayaa midda baan gelayaa kaa aan gelaya iska soo sharaxayaa reerkeennu dhammaantii rag oo dumar inaan yar inan weyn islaan aan doonayaa inaan idinku shubo oo reerka wanaaggiisu soo baxo anigana xildhibaanadaydi mar labaad soo baxdo intaan idinku yeedho waa intaa hadow salaam ilaahayna khayr hayna siiyo waxaan ku weydiiyey xildhibaan hore ma kuu dooran ayaa hore hore ha waa jir ha dee ha hore waa idoo reernimo ma kugu dooranna ha hanti ma kugu dooranna ha
دلك يا دتك محاوضو قبط دلك يا دتك مدورة شدي هوري عنكو صباحي معي محاوض كو قبطان لانتي معرنقة محاوض نو قبطي غير هان واري اللي بيان لماشي اقا وحبا يدين ما قبط دلك انا وحبا وما قبطني انا مركي دي اللي دورتي دي دولت دي اسبرانين الى انتي امي كو اسبهمني هاي حتى بتنطن بي اي دورتا ما وحيدين كو قبطان يا هيرك دلك يا دتك با ila tii hore bareeshan ku jiray ciriq ciriq baan u raacay ciriq ciriq intay gurun ila horta waxaan hayn culus baan hay lahay saayta ila way taqaanin waxaan ku horay aan dadku wuxuu ka dhalkii oo ku waaya arkay oo ka bislaade waxa jira qof ila waxaan qabanaya ay waxaan qabanaya waxaan ku horay aan dad maad iminka halka aad ugu iska soo sharaxday mid kale oo feerka ah gooska u bannays way ilaa ragu waa jooga wadiga narkee ma u bannays nin kale booska oo cusub oo cusub oo miyaa reerka lala yaabay reerka ninkay anaa wax fahmay baan ugu yiriyo in meeshii dhex galay heede ilaa eeg wariya ilaa anaa reerkii dhex galay dadka dawladda anaa dhex galay aniga imi kuwa laga yaqaan dawladda waa laga qadiriyaa marka xafiiska soo gala qaar bay istaaga kowdi waxba waydinaan ugu yimi marka haddii mid cusub ay imi ka qarba qarba aad doorano soo reerkeena ba lala degi maayo qirrada laga saari maayo war waxan ku wada dadku wuxuu ka bislaaday kan qof baan jecelay kan waa caynkan waan iska doortay dadku wuxuu imi ka jecel yahay qof dalka iyo dadka wax u qabanaya ayuun baa la dooranaya ururkan iminka aan la soo heshiiyeyna wuxuu igu yidhi adiga cilaanayn ku soo bixi mayso bal reerkiina maanta sidaa u hadlaya aynu eegno qof kasta wax qabanaya baan lagu dooranaynu eegno maanta waynu aragnay xaaladu say tahay waa agar nin isa soo qaad qaado yidhaahda anaa wax qabanaya waynu ka ilbaxnay waynu ka daalay qur iyo qarash toona ku dooran mayno waa agar nin muwaadana oo wax qabanaya ninkii arkuba kaas waynu dooranayna qof dalka iyo dadkaba wax u qabanaya meeshu doona maxaa warheed ila reer ku waa fadhiya oo reer ku waa kuwa rag iyo dumar waa dhan yahay shan sano waynu qasaaray shan dambe qasaari maynu halku ninkani kaleeyahay shantan dabana kuwa baan isbaranayna yaa oo firfircoon oo cayd waxa weeye inagu bad iyo berri meeshu doonaha ka yimaadeen wacay waxaynoo ballana rag iyo dumar inaynu codkeennaa siino qof muwaadin oo wax qaban xogayo soo laba waxna ha guddoomiye waa la fiican yahay waa maasha alleh hawlihii halkay inoo marayaan hawlo wallahi meel wanaagsan bay noo marayaan haddii ilaahay salaamu calaykum calaykum salaam wa rahmatullaahi wa barakaatuh xildhibaan naalay imaran soo laba wacna waa wanaagsan wallahi waa maasha allah waataynu ballanay aanu halkan iska diiwaan gelinaad ugu tiday reerkayaga iyo xaggaa waataynu ka wada hadalay wacaynka waxaanu doonaynaa maanta inaad berito reerkii inoo soo ballamiso haye aynu la fadhiisano wuxuu sheegno haye wixii fadhiya qarashana xusbiga qaba haye dee markaa waxaan doonaa arrintaa inaynu berito gallo haddii ilaahay ka dhigo haddii ilaahay ka dhigo haddii ilaahay ka aniga reerku waanu la hadlay waa ii diyaar garaysan yahay wuxuu diyaar garaysan yahay ururkan inuu ku soo wado shimicodkiisa marka maxaad igu tiri berito berito berito
ayaynu u tagaynaa reerkiinnii waynu la fadhiganaa aniga xusbiga qaba markaa waynu u sheegaynaa dee si aan dadkii soo aragno annaguna isu marano dee saasaynu ugu sheegaynaa astaantana siinayna maya sidaasaynu ka dhigaynaa sidaasaynuwaay saahaynu ahaato waariya in yalbaan ilaawi maxaad ilowdi reerku berito mag buu bixinaya reerku berito mag lagu rahaabuu iska wareejinaya waan gartay hadal uma baahna waan gartay iyo cid la shirta toona waan gartay mar haddaanu hadal u baahnayn dee berito reerku saasuu ku yar hawle yahay oo caaya waa si wanaagsane saa dambeba inooga dhig ya saa dambeba saa dambe saa dambe inooga dhig yaan ka dhiga hadii ilaahay ka dhigasidaasaynuaasidaasaynuma wariya in yar baan kaa ilaaw maxaad ilowdi ba fadhiiso reerku saa dambe allabari u khaasabaynayno iyagoo aan cidi tarixin oo beri away allabaryayaan saa dambe markaa saa dambe inooga daayo waxaynu ka dhigaynaa waa saa dambena allabarigaasii leeyihin reerkoo dhan ba allabari reerkoo dhan allabari bay leeyihiino maalintaa cidnooga lama hadlaan waayo adigu waqti inoo qabo waqti waqti inoo qabo adigu xildhibaan waxaan samaynaynaa anigu de horta nin culus baan waa la ogyahay reerkiina waanu soo wada ballan waa gartay aniga waxay yidhahdaa halkaad la tirado galun baanu gelaynaa waa si wanaagsan marka iskabada shirkoodana idinku waxba ha u teginayn ana u tegay oo la hadlaye idinku waxaa samaysaan maalinta codka la bixinayo uun baan odhanayaa reerkii war ururkii waa kale ku gura saasay dalam midhka leexan maya halkaasi ku soo wadakidaya aniguna idinkaan idinla soconayaa oo idinla khudbadaynaya khudbadda khudbadda wariyaha miyaanad nin weynahay dame waana oo culus weliba mi xildhibaankii cuslaa ahayn may waana markaa ma khudbad baad nala soo doonatay dame wani waxa ku leh reerku maalintaa iyaga iskaga guraya meeshan wariyaha annagu khudbadna uma jeedno khudbadna annaba waa khudbadaynayna waxaad yeelaysaa xildhibaan ama meesha xusbiga wax ku soo biiri ama dee orod naga tag yee ku soo biiri reerkii baan hayaa oo mee nala bashiriyo na tustee aaanu siinaysoyinka kule sooyinka kule beri mag bay leeyihiin saa dambena allabari bay leeyihiin u kaasa maalinta codka un baynu u sheegaynaa ku gura odhanayna waxba hala shiri wariya xildhibaan weliba n anugu nin balaaqad lebaana oo markaa khudbadaynaysaan wariyaha khudbad annaba waa haynaay oo dadka intaa waa la hadlaynaay obl waxaas ninkaas nu weyne nooloyi ma xildhibaanka isku sheegaya nima yaa weeda wariyaha tan oo kale weligay horta anugu maan arag nin culusna waatay haddana culayskaaga waxbaa ka siya shir baanu leenaa dabadda nagu sug annagu garan mayna arrintaasi shir baanu leenaa dabadda nagu sug waayahay reerkaasu inay midmidi u ridaan midmid weliba waxaan odhanayaa war inta salaada soo kalahdaan ku noq noqda wariyaha oro way
imika gaarigan waxa uu soo kaxaystay maqaaxida yar marba halka dadku ku badan yahay aan ka furanayo waraanuu kambaabar kwareed adugsaa tahay ninkan ka qaadaniyuu wadada bannayn lahaa ee marixi lahaa miyaada ay xaqu lahay annaga wadada dhexdeeda kuwan gaarigaaria waxaad ku yidhi intaaniga eegaysaan ma eegtaan xildhibaanada ka furtay nimanka waaweyne daaraha ka furtay mandaradaha ka dhistay wadooyin intaa ninkayga maqaaxida garbarrada waxa weeye bismi illaahi raxmaani raxiim waa mahadsan tihiin sidaa noo soo dhaweyseen iyo shirkanaynu maanta ka soo qayb galay maadaama aad tihiin dhallinyaradii waddanka waxaan anagu haddii aanu nahay urur siyaasadeedka magaciisa la yidhaahdo dadka urur siyaasadeedka dadka laga xirfada badan yahay waxaanu halkan maanta idinku nimi inaanu mustaqbal wanaagsan haddii aana doorataan waxaanu samayn doonaa inaanu musuq maasuqa la dagaalanno inaanu waxu qabanno dalka iyo dadkaba aanu horumar gaarsiiyo inaanu barwaaqo samayno inaanu hawshiina aanu gallo marka aana doorataan weeye annaguna aanu si fiican wax idinku qabanno marbal weliba howluhu way kala horeeyaan inaanu qof kasta halkiisa ku qancinno oo waayo annagu waxaanu doonaynaa dadka laga xirfadda badan yahay inaanu xirfadooda kor u soo qaadno oo soo gaadhsiino kuwa xirfadda leh ayaanu doonaynaa annagu waayo urur siyaasadeedkayga hadafkiisu waa sidaa waa jawaab jawaab waxaan ku weydiin hahey haddaad qabsataan oo ururkiinaas uu soo baxo oo aad ku guuraysataan doorashada hahey maxaa dalka iyo dadka idinka yaalle aad u qabanaysaa annagu waxaan doonaynaa dalka iyo dadkaba inaanu horumar gaadhsiino oo aanu si fiican u shaqayno oo aanu hadafkayaga marka aana doorataan idinkana hadafkiina aanu kor u qaadno oo aanu dalka iyo dadkaba ku qabanno su-aal kale yaa su-aal kale waarad maadiba waxna su-aalahay kuwa kale waxna su-aale wardayda shicibka iyo dadkaad codka ka doonaysay baan ahaaye waan ka mid aho dadku waa iska deliya lama aragtanka adigu su-aal badanay askaanu sootiorena weydiiyey su-aal kale waa kaaga waxaan ku weydiiyey hahey qolo hore oo lasoo martay hahey oo ururaa hahey iyaguna intaa in leeg bay sheegayeen iyaguna been bay sheegayeen haadoo been bay sheegaya xusbiyadaga ururada qaar waayo waxa weeye annagu been ma sheegno qaar baa waxay doolaan iskaga khudbadaynaya oo waxaanay qabanayn oo anagu waa qabanayna annagu been sheegi mayno ee annagu dalka
dadkaba waxaan doonayaa kor loo qaado gaar ahaan dadka laga xirfadda badan yahay ayaanu xirfadooda kor u soo qaadaynaa si ay nolol wanaagsan u higsadaan oo ay u hagaagaan su-aal kale waxaanba laisla dalayo lama aragta gaalae war badaanu xusmiga kugu muradadkaaminahayo kursi baad doonaysaay hahey waxaan ku weydiiyey maxaad weydiisay horta waad mahadsantihiin ururkiina noo yimi waa mahadsantihin idinka laftiin si wanaagsanna waa laydii soo dhaweeyey waa garta waxaanu saydii sheegaynaa maanta inaanaan wax ku dooranayn qadiid ee xasho nin jacayl lacag aqoon la'aan aanu garan weyno qofka wax noo qabanaya iyo wixii la mid ah midnaba anagu waan bislaanno maxaa idin bisleeyey baase idinka siyaasaddaa la bislaysay war anagu waxaanu idinid waryaa ilaahay iyo qaabil lasladani anagu waxaanu dalkaanu wax u qabanaynaa kuwa beenta sheegaya ha dhegaysanina annagu waanu bislaanay maadaama aanu bislaanay waxaanu doonaynaa qof aanu hubno ama badha ka yimaado ama beriga ama ha joogo qof aanu hubno oo ummadda reer somalilan dal iyo dadba wax u qabta ayaanu dooranaynaa doonaynaa maanta waxaanu karoodii sheegaynaa qoladan unan ururada ahi annagu intaa in aan ahayn waxba ku dooran mayno waxaanu idiin raacinaynaa war idinku codka qabiila ku doonina oo eexashaha ku doonina oo aqoonla'aana ku doonina oo beenha ku doonina oo lacagha ku doonina oo ha iska xaaraantinimaynina kursiga aad doonaysaan inaad ku fadhiisataan ummadda uga talisaan waa si wanaagsan anagu horta intaa waa ka taxadiraynaa afakrad fiicanna waad nagu biirisay shirkayna shirarka waaweynna waynu isugu yimi horta anagu talo fiican baana sayn taladana waanu qaadanayna waxaanus laakiin se idin leenahay haddaa nay urur siyaasadeedka dadka laga xirfada badan yahay anagu runbaanu idiin sheegnay deen la doorta oo ilaaba ila waa in annaga la doorataan waayo anagu runbaanu idiin sheegnay maxaa leedii dee ha la gaadhay xilliga doorashada na doorta waa isi